magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya maanta waxay gashay waji cusub oo ka duwan kii maalmihii la soo dhaafay ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan militariga soomaaliya ayaa saakay waxa ay ka ruqansadeen magaalada muqdisho gaar ahaan deegaanada dhaca qoyiga magaalada kuwaasi oo dib ugu laabtay ama ugu laabanaya gobolka shabeelada dhexe oo markii hore ay ka soo kicitimeen ciidamadan ayaa la sheegay in markii hore magaalada ay u soo galeen in ay ka soo horjeedeen isla markaana ay ka hor yimideen sharci uu meel mariyay baarlamaanka federaalka soomaaliya kaasi oo muddo 2 sano ah dowladda haatan jirta fursad u siinayay in dalka ay kaga qabato doorasho qof iyo cod oo dadka intooda badan ay u arkayeen in ay ahayd muddo gororsi ay samaysatay dowladda federaalka ee soomaaliya dadaalada ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya tan iyo markii gacanta loo geliyay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale amniga doorashooyinka waxa ay ahaayeen kuwo si dardar ah u socday iyadoo qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho laga qaaday ciidamada iyo waliba jidgooyinkii ay dhigteen intii lagu jiray marxaladii qalalaasihii ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho halkan aan ku suganahay waa isgoyska Mirnaayo weli qaybo ka mid ah waddadan waxaa yaala caratuurkii ay dhigteen ciidamadii militariga balse meelo badan oo ka mid ah magaalada caasimada ee Muqdisho gaar ahaan degmooyinka Yaqshiid iyo sidoo kale Kaaraan iyo sidoo kale degmooyinka Hodan iyo Holwadaag waa laga qaaday difaacyadii ay dhigteen ciidamada militariga Soomaaliya kuwaasi oo daacad u ah siyaasiyiinta Mucaaradka ciidamo aad u hubaysan kuna hubaysan dabaabadka dagaalka sida beebayaasha ayaa saakay waxa ay ka ruqansadeen magaalada Muqdisho iyaga oo u jihaystay dhanka gobolka Shabeelada dhexe oo markii hore ay ka soo kicitimeen dadka reer Muqdisho ayaa iyagu ka hadlay aragtidooda ku aadan dadaalada nabadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan uu horboodayo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxaana ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin isla markaana ay soo dhaweynayaan dadaaladaasi nabadeed iyagoo tilmaamay in wax lagu farxa ay tahay in inta badan wadooyinkii ay xirteen ciidamada militariga dib loo furo isla markaana ciidamada dib looga saaro magaalada caasimada ee Muqdisho kadib heshiis laga gaaray qalalaasihii muddo gororsigu uu sababay ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya xafadan aad deganahay isgooska Mirnaayna u jeedaa soo marka meeshan dagaalada markay ka dhacayeen anigu waa joogay xabadihii waxay noo geysteen wax nagama dilin laakiin qalqal badan bay noo geysteen mostly xaafadahan waa laga qaxay hadda waxaad arkaysaa in badan dadkani soo laabanayaan shalayna halkan ra'iisul wasaaraha yimid iyo wafdi uu hoggaaminayay taasoo Mucaaradka la saxiixday dadaal si nabad loo dhalin lahaa caraturka meeshan iyo godadka la kala qotayna loo hagaajin lahaa marka carada ujeeda hadda shaqa ku socota shalna waa la bilaabay sida dad badan ay ogyihiin ciidamadii waa la kala qaaday nabadduna waa bilaabay noqotay dhanka Mucaaradkana go'aanka ay qaateen waa go'aan la yani in dadka Soomaalida dhan ay ku farxeen soo marka waxaan leeyahay dadaalku weli fara kama qodno wixii ugu muhiimsanaa baa haray xabada in la joojiyo waa muhiim ay ahayd laakiin waxa ay in miiska wada xaajoodka la wada fariisto laguna heshiiyo oo doorashadu ay dhacdo marka waxaan u maleynayaa inay ra'iisul wasaaraha garab istaagaan hadda gacan weyn bay u fidiyeen ra'iisul wasaaraha uu ku diirsaday shalay wajigiisa farxad baa ka muuqatay halkaan markuu imaanay aniga waa joogay soo marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed shacab ahaan in nabadu la taageero in qoray waxba lagu keenaynin in la iscirsado waan ka soo daalnay marka waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay sharaftooda ilaaliyaan sharafta waxaad ku leedahay dalkaaga nabada dalkaaga nabada baad sharaf ku leedahay siyaasadda ra'iisul wasaarahana waa ku qaracsanaa 100% oo hadda magaalada ka wado niyo meelaha qaar way xiran yihiin roobaa jira laakiin waxaa lagu baaqay in la furaayo marka meelaha hadda sida marino kale caradu weli way taalaa sida aan maqlay marka howla oo shaqada xaggeeda aynu xarantaa xiranta mana ciidanka waa laga qaaday marka niyo niyadeenu waa xumeed markii hore oo talada madaxweynu uu hayay oo marta wax walba uu mas-uul ka ahay xoogaa qalbigeena iyo nidaamka naga xumeed laakiin hadda hadii la yiri amniga iyo doorashada wixii dhan waa laga wareejiyay madaxweynaha ra'iisul wasaarahana aa lagu wareejiyey hadda waxaad moodaa in niyadeenu 100% ay dhisan tahay saasaad moodaa zikri axmed muuse tvga shabelle muqdisho premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank
faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet